السياسي عمر داهر علمي او كمدا السياسيين تسومالي لان هورين او ها مسؤول كترسان حزبي معارض كيو عيد او ما انتو رئيسي قهر السيني تلفشيق عالمي غي بدعاس 24 تي في يا وحا وكهد لي هدل كي كسو يرين ريزر وزارة ايتوبيا اي كوسال اسنا عيدة مدى دل كي ايتوبيا يتوب برايين بدا سياسي غان او سيقو تدير لوغا ورميا احلا دا كل دوان اي سومر تي ايتوبيا ايا وحا دلدي سي كمدا ها عادي يدبر لكم هذا النقايا بحضة بي سي 24 وحوي إثيوبيا انتي كوري سي كوسا قال بقول بي سي عشان كيو هاي دولة اي يدا يدريا اي يدا يسكو دولة ها مركات دي كده ها وحوي استعمال تلتين مصوع يا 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 عصب اي استعمال تلتين يلا بي سي عشان كيو مركات إثيوبيا كقوضي رونهان مدوي سيس معلين لكن مركي إلتري عقبات ولح مرتي وحي كل وحوري علي وعي هالكي سجاشن كمليون أما سديتن كمليون إثيوبيان كا لوجس وتشيل هوا أما يوحكر دو في الهاين وضع سعتان شبوتي بس معلين شبوتي بربرة meelo badan oo Soomaaliya ku jirto sida maxay ahayd de berbere iyo tambosaasay imiga la hadal hayay iyo waxyaabaha soo dhan waxa jirtay oo iyadna meesha soo gashay inaan marin biyoodkan biyaha anu amni ahayn oo burcad badeed iyo waxyaabo noocaas ay jireen siyaasad darteedna aan laga maarmayn ciidamo maarinaysa waxay shan kun oo askari ku tababareen meesha la yiraahdo Bahardaar ama biyahan harmaayo maxay leegtaan aan idhaahdo ayay ku tababareen waxaa soo dhanay wax diidayaana ma jirto in maraakiibta sagaalkii xamuulka lagu soo dari karo kuwo dagaal markaas si kastaba ha ahaatee dekedu dee dal bay ku taalaa dalka ay ku taalo dee cid kasta way ka faa'iideysan kartaa bilmasal waxa jira local countries-ka deemiga wadamada East Africa kale soo degaa wax Afrikada dhexe ilaa maxay ahayd Uganda iyo wixii xagga ka xiga dee maal gashadaan dekedahan Kenya amaba Dar es Salaam oo imiga ay wareegtay oo ay wareegan ha ahaato wax dee shuruudaha ku xiran ila ma jirtee waa isku socodka ganacsiga iyo inay dekedu noqoto maaragtay adeeg geesta kale siyaasigan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay mucaawinadii kala duwaneed ee la gaadhsiiyey dadkii iyagu ku waxyeeloobay duufaantii sagaar isagoo oona sheegay inay weli hadhsan yihiin meelo aan weli wax la gaadhsiinin duufaantii sagaar ee ku dhacday lugaya Baki iyo Seela kulli run ahaan markii qiimeyn la sameeyey wax weyn dad badan baa ku dhintay oo ilaa 50 qof gaariya lugaya iyo Baki iyo Seelaabe haddaba waxa ka baxay ilaa 2000 oo beerood dad 100 kun ku dhow dad 100 qof ku dhowina way ku dhaawacmeen in 100 ku dhowina waa la laayay haddaba waxaan maqlaynay ama aan arkaynay in ay haday tahay dowladda federaalka Soomaaliya haday tahay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxay dowladda federaalka Soomaaliya oo kale waxay bixisay $1 million sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland mudane Sacad Cali Shire dee xogeeye muxuu ahaa wakiilkii xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ku xigeenkiisiina 2.7 million ayuu halka kaga ballan qaaday waxa kale oo jirta oo mucaawinadii meelaha kale ka imanayay oo iyaguna 1 million iyo badh gaadhaya marka lacagta 50 milyan iyo barka ah wax weeye ha lagu saleeyo dhibaatadii dhacday imiga wixii wajigii hore gurmadkii degdeg ah la geeyay waxa loo baahan yahay in beerihi hadii la soo celin karo ciidii soil erosion ku dhacay dhulka ee qeyr caadiga hadii la soo celin karo
in dib loogu soo celiyo in soo ururin lahaa markii qiimeynta aanu samaynay boqolkiiba shan iyo sagaashan dhibta halkaasi ka dhacday. Sidaas darteed mucaawinada waa in boqolkiiba shan iyo sagaashan la siiyo lugaya baki iyo sayla. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishiga caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Burma.